قدوميها قبل كسناك أحمد عبد موسي أيام مقالة عيري كابو إيه حرونتا قبل كسناك دافوري مشروع عجي بي الچيغا إيه ما ملداد جنتا دولدها هوسي كاسو الله فيلا يوم إنو دوان سي توسو غهير غلو تقمد عيري كابو إيه نواحيك دا دافور كبرنامج كانو لغو قبطي هوتيل عدم إيه مقالة عيري كابو أيا وحاكسو قيب غلي مسؤولين تا مامولكا قبل كا ماير كدقمد عيري كابو مسؤولين كسوحوتي وسارد أريمها gudaha ee mashruuca GBLG-ga iyo xubno ka socday bulshada qaybaheeda kala duwan kuwaas oo loo tababarayay sidii ay xog dhameystiran uga soo ururin lahaayeen degmada Xeeri Gaabo waxaana ugu horeyn halkaasii ka hadlay agaasimaha waaxda dhaqanka nabadeynta iyo siyaasadda ee wasaaradda arrimaha gudaha Mustafa Ismaaciil Cabdi iyo maayarka degmada Xeeri Gaabo Mudane Ismaaciil Haaji Nuur oo aad u soo dhaweeyay mashruuca GBLG-ga ee lagu horumarinayo degmada Xeeri Gaabo intaas oo ku saabsan qorshaha shanta sano ee soo socda ay ku shaqeyn lahayd degmada Xeeri Gaabo waa mashruuc GBLG-ga ee in badan Ismaaciil Haaji Nuur iyo degmada uu oran jiray bahalkan miyaanu galbeed soo dhaafin ayaa maanta ka bilaabmaya degmada Xeeri Gaabo hore 2020kii ayaa mashruucan 8 degmo uu ka socday 3 degmo cusub lagu daray degmada Xaynaba laas aanood iyo Xeeri Gaabo oo ay waliba dawladdu bixisay tan maanta waxay Xeeri Gaabo nasiib u heshay in laga bilaabo mashruucii oo 10 sano hore la soo tijaabiyay khibradii laga helay iyo waayo aragnimadii laga helay degmooyinkii hore uu ka socon jiray mashruucan ayaa laga hirgelinayaa maanta degmada Xeeri Gaabo kulli 7 cluster bay u qaybsami doontaa 3 magaalada gudaheeda iyo 3 afar magaalada gudaheeda iyo 3 dabada ah 8 aan xog ururintaas laga ururinayo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada waa qorshaha shanta sano soo socda ay degmadu ku shaqeyn doonto oo buug laga dhigi doono dhammaan baahiyaadka aasaasiga ah sida ay dadku u kala horaysiistaan muhiimada loo kala siin doono aan runtii aad iyo aad anigu faraxsanahay halkan waxa jooga mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha waxa jooga khabiirro kale oo ka shaqeeya mashruucan waxa kale oo jooga consultant waxa kale oo jooga la taliyaasha GBLG-ga dhammaan qaybaha kala duwan ee mashruucan oo hore loo soo tijaabiyay ayaanu saaka halkan ku dhaafri doonaa sida uu ii sheegay sirkaalkii hore in badan baynu GBLG lahayn de magalbeed baa la siiyey dalku miyaanu sinnayn walilaahi alxamdi wiina soo gaaday aqal baynu warsiinayna waynu filayna iminkana waxqabadkoodii bilowday waa jiraa guri cusub baynu arki doonaa fooqiya oo laga dhisi doono degmada Xeeri Gaabo waxaan rajaynayna waxqabad badan waxaan rajaynayna maanta intiina lasoo xulay afar meelood bay ka socdaan maanta oo xog ururin baahiyaadkeena la doonayo shanta sano soo socda arrintan waxaan rajaynayaa waxaan jeclaan lahaa markii hore intaan qaybta noo iman inaynu inagoo isku dhan dee kulanno laakiin nasiibka wuxuu noqday in afar meelood laga dhigo laakiin suwaay maynu isleyna baahiyaadkeenni shanta sano ee horumarka ah ayaa laynaga rabaa inaad si fiican u soo koobtaan oo si fiican u deristaan oo baahiyadkeenna dua wada garanaysaan waanu isla garanaynaa idin waxba ka tegin buug baa laga samaynayaa buugga hadhowto ayaa shaqaynaya dowladduna ay gacanta ku haynaysaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo golaha deegaanka degmada Xeeri Gaabo waxaan rajaynaynaa inaad ku koobtaan baahiyaadkeenna sida u kala mudan yahayna aa u kala horeysiisaan insha allah saasaan filaynaa waxaan filaynaa guul iyo khayraad baynu ilaahay ka baryaynaa ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka sanaag axmed cabdi muuse oo aad ugu dheeraaday muhiimadda mashruucan waa barbilo wanaagsan halkan waxa maanta u joogtaana waxa weeye aynu furaynaa waxa weeye qorshaha xog ururinta ee strategic balankii 5 year ka soo socda ee degmada Xeeri Gaabo ku shaqeyn lahayd
according to GBLG ga waxaan loo yaqaan aanu inagu sabka u sii qaadanay DDF ee maxaan ku raadaa island garaynaysa wasaaradda arrimaha guduhu inaynu qorsho u sameysano aan mar labaad iyo mar saddexaad boo soo dhaweynayna waan uga mahadnaqayna wasaaradda arrimaha gudaha oo u horeeyo wasiir maxamed kaahin axmed guul weyn bay noo tahay intii uu wasiirka ahaa in laba jeer sideedii degmee ka shaqayn jiray mashaariicda g b l g-gu in saddex degmo lagu daro oo tijaabo ah oo dhaqaalahoodana ay dowladdu bixiso saddexdaa degmo waxaan u malaynayaa caarigaabo 2019-kiibuu ka bilaabmay waddo 1 kilomitir ah baa ka qabsoontay 2022-kana waxaan u malaynayaa in isla wiigan lasoo bandhigi doono haddii ilaahay idmo oo xafiis weyn oo fooq ah oo ka qabsoomi doona lacagta g b l g-ga laga dhisi doono haddii ilaahay idmo aada iyo aada baan uga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba wasaaradda iyo shaqaalaweynaheeda iyo dhammaan institutionska kala duwan ee la shaqeeyaba sidoo kale waxaa mahad gaara aanu mar labaad ugu mahadnaqaynaa wasiirka iyo howlwadeenadiisa inay maanta doorkana ugu yaraan 4 degmo oo bari ka tirsan oo gobolka sanaag hoos yimaada ay g b l g-gii mar labaad lagu daray iyadoo laga duulayay qorshaha hore ee d d f sida uu guulaystay ama tajriibada hore ee laga baxay in mar labaadna koror la sameeyo insha allah oo dalaskuna la taarget garaynayo in 23-ka degmo doorashaba lagu dhammeeyo waxaan filayaa inay tallaabo weyn tahay oo lagu ammaano aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba usoo dhaweynaynaa kelmadda gaar ahaaneed aa maanta u fadhidaan tiimkiina halkan fadhiya waxaan doonaynaa inaa xog dhaba samaysaan haddii ilaahay idmo oo baahiyaadka kala duwan ee degmadu ay prioritised u noqdaan sida ay u kala mudan yihiin oo aada u kala horeysiisaan insha allah bismillaahi kariim 8 meelood oo sida ay sheegeen howlwadeenadu ka mid tihiin baa xogta laga ururinayaa insha allah markaasaa la combine garayn doonaa ayo laysu keeni doonaa haddii alla idmo aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa insha allah bismillaahi kariim waa cabdirasaaq xaaji axmed warbaahinta qaranka soomaalila caarigaabo